Wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada Qoyska Soomaaliland Mustafa Gudane Cali Bile oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi ayaa maanta deeq ka kooban raashin iyo agab kala duwan u qaybiyay qaar ka mid ah dadkii roobabku ay waxyeeleeyeen iyo dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii, waxaa goobtaasi qaybinta raashinka ka hadashay Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada. Masaaka u soo gurmanay xaafadda Sheekh Cumar oo ay saameeyeen daadadkii, annagoo maalin shalay mahdoraato leh soo qiimeynay, kadibna si emergency saaka ugu nimidnay si aan u ogaano xaaladda dhabta ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo aan marnaba ka fadhiisan dadka danyarta ama nugul oo maalmaha roobku socday aanu intaaba shaqaynaynay. Xalay 8:00 ayaanu xaafadda Maxamed Mooge aanu raashin gaarsiinay oo aanu ka shaqaynaynay dadkii ay daadadku saameeyeen. Saakana waxaan u nimidnay xaafadda Sheekh Cumar si aanu dadka masaakiinta ah ama dadka nugul aanu gargaar wixii aanu awoodi karno aanu u soo gaarsiinay. Waxaanu alaab u keenay raashin, sidoo kale waxaanu u keenay weelkii wiciyadii ay wax ku cuni lahaayeen, shamacyadii ay guryaha dhigan lahaayeen, iyo sidoo kale shaarar xidhaan iyo maxaa la yidhaahdaa bustayaasha ay dhaxanta ka huwan lahaayeen. Bicihii ay ka geli lahaayeen roobka ayaanu si emergency ugu sii keenay. Waxaan rajaynaa insha allah hay-adaha dalka degan iyo dadka muxsiniinta ah iyo sidoo kale dowladii hooseba inay dadkan gargaar usoo fidiyaan, waayo meel laagabay degan yihiin. Waxaa loo baahan yahay haddii maanta aanu gargaar u fidino wasaarad ahaan anagu ka mas-uul ah dadka nugul wixii aanu gaarsiin karno, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkan in dooxa laga raro oo meel fiican oo wanaagsan la dejiyo. Dowladda hoose waxaan rajaynayaa in iyaguna ay soo gaari doonaan insha allah biidnillah. Gestooda waxaa deeqdaasi ay wasaaraddu gaarsiisay ka mahad celiyay dadkii ay gaarsiisay deeqdaasi wasaaraddu. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waanu u deeqalinaynaa, way ku mahadsan yihiin deeqda ayna soo gaarsiiyeen. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ayaa kormeer indhoindheyna waxa uu ku soo maray goobaha kala duwan ee uu saameeyey roobkii dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi uu warbixin kaga dhagaystay qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobaha roobku waxyeeleeyey. Gurigan dabeetana wuxuu ahaa jingad 200 dhammaan waxaa la wixii hanti taalay, weel hadday tahay, raashin hadday tahay, gogol hadday tahay, qabcadaasu ka saaray. Dabeetana jaararkii baa soo gurmaday, geedkaasa xarig lagu soo xiray, caruurtii iyo gabadhii baa laga badbaadiyey. Hantidii kaloo dhammi dooxay tagtay, waa gurigii ugu horreeyey. Inta kalena uu sii jeeday guryaha kale wuu tegi doonaa. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxa ugu baaqay inay si degdeg ah dadkan uga raraan goobtan, maadaama ay tahay meelo halis ah isla markaasina ay dooxyadu dhinac maraan. Sidii horeba loo sheegay, wasaaraddu waxay ku hawlanayd waxyeeladii daadku u geystay magaalada iyo roobabku, inaannu dadkii wax gaadheen gargaar gaarsiino. Sidii ogaasimuhuba sheegayey, xalay waxaanu ka qaybinay habeennimo iyadoo ah xaafadda Ina Mooge, xaafadaha magaaladana waanu wada mari doonaa. Maanta waxaanu joognaa Sheekh Cumar, halkan waxaanu ka qaybinaynaa raashin, dhar, bustayaal, wixii la goglanayay, weelashii wax lagu karsanayay, mushamacyadii, furaashyadii, barkimooyinkii, alaabo dhammaystiran ayaan halka ka qaybinaynaa. Dhammaan xaafadaha magaaladana waanu wada gaari doonaa. Waxaan halkan baaq uga diraynaa dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland ama reer Hargeysa inay walaalahoodan waxla u soo gurmadaan. Qof kastoo wax bixinaya inuu waxla baxo waa rabadaan. 10 u dambeeyey baa lagu jiraa. Ninka maanta waxla baxa maalin aan waxba la awoodsanayn buu Ilaahay siin doonaa ama u laban laabi doonaa. Ganacsatada, culimada, waxgaradka iyo dhammaan shacabka waxaan ugu baaqanaynaa inay soo kaalmeeyaan walaalahooda baahan ee ay wax gaadheen. Waxaanu dowladda hoose insha allah waa u tegi doonaa wasaarad ahaan, waanu sii mari doonaa. Dadkan markii hore meel khaldan baa la dejiyey, halkii biyuhu marayeen baa la dejiyey, meelaa dad macquula la geyn karin baa la dejiyey. Biyahaasi dadkii way la tageen, ilaa 80 guri bay xaafadan ka dumiyeen oo dooxa iyo laynka ku teedsanaa. Waxyeelo dad iyo hanti iyo caruur iyo wax walbana way soo gaarsiiyeen. Marka waxaan rajaynaynaa in dowladda hoose halkan timaado, ay dadkana dhul ku haboon oo nabadgelyadooda sugi kara ay dejiyaan. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, Arial TV, Hargeysa.